الله ما انت يا انت ايو ايد وانا اقستنى الله ما انت يا انت ايو ايد وانا اقستنى الهي نسيي يستقاك وبالي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لهنتي بعمل البوابة قد أورسان كسر دواد برنامج كني بدنارك وستو صديقي إيمان يدلك كونفرا فرك مجلة جوهانسبيك أنا جو عبد الناصر شيخ عبد الكرنار مجلة أنا برنامج كنا على يد داديو ما أنت وما لنا عيده عيد الأضحى هاي نحن اللي كرسو قد بدو ندلك كونفرا فرك جودهان جارهان مجلة جوهانسبيك جليد الصومالي كنا ندلك كونفرا فرك سيدا يعيد شيخ قرنا وحا او كميديها علماء الصومالية كون الدالكا كونفر أفريكا اسلام اركاسينا وحا او سيدو كانت او الولا يا ارمها اسلام كيا كونفر أفريكا شيخ قرنا بالمانتا او كانت او عيدة فضائشة الادها عيدة اي سيدة عاد واركتيد بان رمناينا دور بحين قابل نقصف الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ما أنت ومالين عيدة ومالين إلهي سبحانه وتعالى ننصيب لأهليشيو فضائشة ذو آد بأبدايهن إلهي سبحانه وتعالى قرآنك وحكولة يهي والفجر وليال عشر والشفع وحان كل أرتي طبان كان والفجر وان كل أرتي إيه وليال عشر إيه طبان هبين مالمها إساقا وطبان كان هبين إيه بيشة ذي الحجة اللي قتيرو نبينا عليه الصلاة والسلام وحديثة كويري ما من العملي يعني عمل متشر الله سمايو أو كفض لبدن من هذه الأيام العشر طبعا كان مع الموت ذي الحجة أقوه الرئية أنه هذا كتير أو ما أنت محنكو إلى هذا أي تهي ما أنت والنبي عليه الصلاة والسلام أقوم عابي الحج الأكبر حج الأكبر كوا مالك ما أنت وكلاء أي مسلمين تمحنكو إلى هذا تاجيهين عرف أي تاجيهين أنت عرفك كي مادين أعماش أقوبة ذن حجيد أي سمايين جمرات كالا تورتا حج كالا طوا يعني كعبة كالا طوافا وحالا حيرة محن كل هذا حلق كالا حيرة هدي كالا سمايا مالن تان ومالن إلهي سبحانه وتعالى وبركي وطبن كابري صحابة رسولك صلوات الله وسلامه عليه مركة أي لي أبين رسولك فضلك وكشيغي يوحيد هذا وللجهاد يا رسول الله في سبيل الله جهاد وجدك إلهي اللي قلت هذانا ما مالمهنا كفض لبدن بيرادن صحابته رسولك صلوات الله وسلامه عليه وحيد النعم ولا الجهاد في سبيل الله حتى النصوص تي جهاد كلغو شيغي وحا كفض لبدن مالمهن او كلي ما هي لو مالم الله سبحانه وتعالى او دورتي الا نيمبو رسولك كسو ريباي صلوات الله وسلامه عليه نينكاس او بخاي اسغا يا مالكيسبا ولم يرجع بشيء بالنبي عليه الصلاه والسلام ان وحب الله سو لابنين اسغا iy maalkiisi iy ehelkiisi aan waxba la soo laabanin maalahan oo kale waxa la rabaa in masaakiinta loo naxariisto waxa la rabaa oo sunna jidki aad soo martay mooy jid kale inaad marto waxa la rabaa dhar cad cad in la soo qaato waxa la rabaa in al amru bil ma'ruf wal nahyi an al munkar la sameeyo waxa la rabaa in la isu tahniyeeyo waxa la rabaa caruurta in laga farxiyo waxaas iyo nusuus badan oo kale ayaa kamid ah fadliga maanta maxaan ku idhaahdaa ciida ay leedahay إلهنا وحنا كرتشيننا إنه إنه قدره دتك ونارته كحورين هاي إلهي سبحانه وتعالى وحنا كرتشيننا سيدا أن ماشى نقول كل ناي إنه إنه كل ميو جنة الفردوسة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد ونكسن تقبل الله منا ومنكم صالح العمل ما أنت هو مالين كده والمال ما هي كلا عادية ومالين رون هانتي دتك الصومالية ده كنا لدلك كوفر أفريقيا جارهنا مقالة جوهانسبرغ arruri arrolo ba isku soo baxayna gudashada salaada ciida waa maalin farxad leh runahantina barnaamijkana bidanaar waxa si toos ah idin kaga soo gudbinayna masaajidka Soomaalida ay leedahay lagu magacaabo Shaafici runahanti maanta dad Soomaali oo aad u tiro badan kala waji ah kala da ah ka kala yimid gobolada dalka Koonfur Afrika ay ku gudanayaan ciida alxamdulillah I just want to speak a few items with regards to the that if we just simplify is a very important aspect in Islam. So Allah subhanahu wa ta'ala is saying in this verse, verily the human beings is at loss
except those ones who believe in Allah and those who exhort each other. So be patient, and those ones who exhort good deeds. So my highlight today is about patience. As we know, Allah's Rasul sallallahu alayhi wa sallam has also summarized in one of his hadith, which as اللهم انت يا انت يؤيد دوانا اغسطن اللهم انت يا انت يؤيد دوانا اغسطن الهي نسيي استغاك وبالي الهي نسيي استغاق وبالي علنكينا افتيماي حدك تاك واستيسن علنكينا افتيماي بسم الله الرحمن الرحيم لما Soomaalida waxaan ka rajaynayaa in ay sanadkan ciidan ciidiisa ee ku bashbasho iyo barwaaqo ee ku barbaarto wadankana Ilaahay nabad uu naga dhigo anaga diaspora ah wadanka insha Allah inaan ku noqon doono biidnillaahi albaari ciidul muwaarik kullu aam wa antum bil khair walaalayaal waxaan idinka codsanayaa wadankii aan nabad kula noqono caafimaad kula noqono ninkasta Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa ciidan ciideeda kale Soomaaliyo nabada انا نسكو هذا السلام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم انا مغاي جامع عبد الله محمد هلكم وحن كسلام يا دمان ددك سومالي كنول دافا دنيدا بعد السلام وحن سلام يا دمان ولا اله ريره غودان اما بعد السلام وحن كوسن يا سومالي الحمد لله رب العالمين ودان كن اله نبد نوغا ديغو انغو نبد كن نكونو ما دام ان كنول لاي ودان قربا او ديب بدن ilaa waxaan ka rajaynaynaa inta Soomaalina inay ku dadaasho sidii nabadda iyo ilaahay wadankeena dib noogu celin lahaa assalaamu alaykum wa rahmatullah magacaygu waa maxamed isaaq maxamed waxaan leeyahay Soomaalida meel kasto ay joogan cid wanaagsan in kala waxaan leeyahay garabka isqabsada Soomaaliye sidii dalkiina nabad aad uga dhigan lahaydeen insha Allah ku dadaal Allah magacaygu waa maxamed Ibrahim mahadeere waxaan leeyahay muslimiinta oo dhan meel walba ay joogan cid wanaagsan gaar ahaan khaasatan dalkayga Soomaaliyeed dadka ku nool iyo dadka halkan ila jooga diasporada waxaan leeyahay kullu aam wa antum bi khair dhamaantiin waan mahadsantihiin magacaadada ku bilaabay Saciid wanaagsan assalaamu alaykum eid wanaagsan magacay waa maad xibil xasan halkan waxaan leeyahay muslimiinta dhan waa eid mubaarak waxaan salaamayaa hooyaday aabahay dhamaan walaalahay asxaabteeda dhan Soomaali idil meel walba joogto hadaan nahay Soomaali ku nool koonfur Afrika koonfur Afrika waxaan leeyahay eid wanaagsan assalaamu alaykum eid maanta sideeba dareemaysaa adigu wallahi aad baan faraxsanahay idii maanta oo Europa iska daayay umadana baas ku soo baxday kala jawiga aad buu macaan badan yahay maanta maalin ka macaan badan yahay ma garanay aniga laakiin waxa la yaa kulabay idii wanaagsan dhamaan Soomaalida dhan salaamun alaykum bismillaah irrahmaan irrahiim kul aam wa antum bi khair insha Allah muslimiinta dhamaan tok wa salaamayna ciid mubaarak baan leenahay insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad iyo khair
iyo ciidada insha Allah nabadgelyo iyo caafimaad insha Allah dhamaan muslimiinta waan u tahaneynaa kullu caam wa antum bikhair assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dhamaan wa salaam ummada muslimiinta Soomaalida meel walba ay ku joogto gaar ahaan ummada muslimiinta ah meel walba ay ku ciidayaan waxa kale oo halkan ka salaamayaa hooyaday Xaliima Shariif Maxamed iyo abe Abukar Shariif Ibrahim iyo waliba waxa halkan ka salaamayaa walaashay Jibriya Abukar Ibrahim iyo walaalkay Cabdisalaam Abukar Ibrahim walaalkay Cabdishakuur Abukar Ibrahim iyo waliba walaashay Jibriya caruurta ay dhashay dhamaan waa wada salaamayaa iyo walaashay oo ku nool ayadana wadan Kismaayo walaashay Hibe Abukar Ibrahim waxa kale oo salaamayaa gacalisadeeda qaaliga oo ku nool wadanka Saudi Arabia Eid Mubarak ayaan leeyahay leeyahay magaca ummada Soomaaliyeed waxaan uga tahneeyaynaa dhamaan ummada muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin een waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaq iyo nabadgelyo taama Xasan Cabdi Sheekh dareenkaada maanta ku aadan ciidan dareenkaygu aad buu fiican yahay marka hore waxaan salaamayaa dadka muslimiinta meel ay joogaan Soomaalida assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ciid mubaarak baan leeyahay dadka muslimiinta meel ay joogaan Soomaalida Abdullah Khalif Nuur dareenkaada maanta ku aadan ciidan dareenkii maanta aad iyo aad buu wanaagsan yahay maadaama ay tahay ciid mubaarak assalaamu calaykum ciid wanaagsan ciid wanaagsan magacaadada ku bilaabisid Cabdulatif maxaa shaqaysa Cabdulatif dareenkaada maanta ku aadan ciida ma sha Allah aad ayaan maanta faraxsanahay dawadayaal waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena binaan arag oo kaga soo gudbinay dalka Koonfur Afrika ciid ul adha jaliyada Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika dareenkooda ku aadan Ilaahay raxmad ayay Xasan Cumar Ahmed ayaa leeyahay Xasan ciid wanaagsan marka ugu horeysa marka xigta yaa salaamaysaa ciidan maanta fursadan aan ku sinay bidana rag aad uga ciid wanaagsan taqabbal allah minna wa minna amal saalihan waxaan salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed iyo ummada muslimiinta gaar ahaan ummada Soomaaliyeed hal kasta joogaan saaxiibada dhamaan baan salaamayaa asxaabteyda iyo qaraabadeyda iyo ehelkayna waan salaamayaa adigana waan ku salaamayaa wabillahi tawfiq aad baa ma sadaa ciid wanaagsan markaa ugu horeysa ku soo dhawow barnaamijka bidana rag adigoo ku soo istaagay aad u quruxsanahay oo farxad weyn baan dareemayaa aad baan u dareemayaa farxad muslimiinta dhan meel ay joogaan waan salaamayaa marka waxaan salaamayaa walaalahayga oo joogan Ethiopia Kenya Soomaaliya oo qaaliga xaaskayga oo jooga Soomaaliya Kenya ayaan salaamayaa walaalahay dhamaan meel ay ku ciidaan waan salaamayaa oo kaliya nabad iyo waliba salaanta cidda gaarka aad u dirayso Ahmed Mursal Buule Buule waxaad ka warantaa dareenkaada ku aadan maanta ciida aad baa farxad u soo dhaweynayaa muslimiinta dunida kala joogta dhammaan qaarba oo rajaynayaa inuu Ilaahay heshiis wanaagsan ka sameeyana waan u rajaynayaa dhammaan saaxiibahayga yaan salaamayaa Raxma Cali Ciise iyo walaalahay Xaliima Mursal Buule dhammaan dadka dhowaan salaamahaya dhammaan reer Buule dhowaan salaamaysaa reer Buule ma waxay joogaan Soomaaliya Kenya oo Ethiopia Kenya saada mursal buule dhamaan waan wala salaamahayaa mahadsanahay ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay asanka ugu horeysa magacaada Suleyman Maxamed Cali dareenkaada ku aadan ciidal maanta aad baan u faraxsanahay ummada Soomaaliyeed ayaan salaamayaa boqolkiiba boqol oo aad u faraxsan aniguna insha Allahu ta'ala waxaan ka imid location aan ka imid marka waxaan u imid in la salaada macnaha aan ka qayb qaato ummada Soomaaliyeed kala qayb qaato waana faraxsanahay insha Allahu ta'ala waxaan salaamayaa qaraabadeyda oo ku sugan magaalada Muqdisho hata ganacsade waxaan ka timid meel ka baxsan magaalada Johannesburg een waxaan filayaa een markii aad ganacsataa ama aad ku leedahay meel ka baxsan magaalada Tukan muddo ay kugu qaadatay in qofkii aad la shaqeynaysaa ka dhaadhiciso in aad salaad ciidda ku soo tukatid magaalada Johannesburg saaxiibkaaga Tukan ka jooga maxaa dareenkiisa waa dareenkiisa ciidda sidoo waa fiican yahay insha Allah ayuu tukaamada way xiraan markaas masaajidada aadaan aniguna magaalada soo soo aadan garan si baxay iyo shaqal dhaw iyo gudkada waa maasada waa Qasim Cabdi Hayaan Qasim ما دام مسلمينتو اي كل جسد الواحد يهين قال ها وحن سلام يا امه الصوماليه واه امه الله سبحانه وتعالى اوغ نبعين كل غي دمانت بقول في بقول مسلمين ان هل ميدو يالاي هل قبو يالاي كي كا هريميت يا كي كا تغي يا كي اد كسو تغتي با ادن كل ساري كرين سي سوغي يهين الهي وحن ويدسينا سدو اوغ دغاي لوقادودا يا ميدبكودا يا دينتودا ميد قلبيودنا انو ميد اوغ دغو oo mideeyo ay noqdaan dad aqli yeesha oo wadankooda dhista oo amnigooda soo ceshada oo maanta qaxootibaynu ku jirnaa Johannesburg madhin waxa leenahay anagu Muqdisho halkaas weeye deegaankeenu iyo deegaanka kale oo naga maqan Ilaahay waxaan weydiinaynaa dhulkeena inuu nabad noogu celiyo inta waa dardaaran iyo
انت كدي مالك واحد كسلام يا سلام خاص فاميلي هو يضي معان سفيان محمد عبد باله ولا لها ان شعلها المعبد هيان وكينيا صوماليا ايتوبيا يوم يلا كلبك لتشوغا يا دمان اصحاب توتشي يا موقيغا قراني سي مقع ملك سي تشوكتو دمان تي وين السلام يا بالله توفيق صلى الله على نبينا هذا يا دم سنت هاي عيد وناس بحضورك محمد حسين محمود الله عيد أدى عيد وفنا حصلنا هنا مانت ماشون قعيد إن شاء الله تعالى وحصل لهم يوم مدة صومالية دمانت ملك سيكسون تاي جودهان مدة صومالية فعليه كل عام وأنتم بالخير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله تعالى وبركاته عيد ونكسن مقع هذا وصدحان مكو قرس مقع عيقوة محمد علي حقلي أدي أدى وفق حسنا ما أنتم معلم فرح هذا مرق هو رؤمة صامالية دمانتود وسلام يا مسلمين تمالو البيجو دمانتود مرق اللبات وحن سلام يا في ملكيقة قاسة هو يدي معان أمين الديرية ولا لهي عبد الله علي حقلي يا سيدة وكالة دايك علي حقلي دمانتود وود السلام يا man ri xagale dhawad salaamisa ri xagale ma waxay joogan Soomaaliya muslimiin ka baxsan Soomaaliya waa Soomaaliya iyo sidoo kale meel ka baxsan ma wada joogan meel walba joogan inta Soomaalida ee salaamaha iyo wali fariinta tabinayo waa dad dhalinyara mar walba ay hadlaana waxa ay su'aashooda ay tahay ama ay ku soo celceliyaan in minnimada umada Soomaaliyeed la ilaaliyo dib la noogu noqdo dalka Soomaaliya waxaan filay ciidan ciidii ka horeysay in dadka Soomaaliyeed dareenka noocaasi ayna qabin Maxamed Maxamed bal waxaad ka warantaa dareenkaada ku aadan ciida waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad wanaagsan waxaan hawada tanid u soo marnayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta dunida dafeed ay ku nooshahay qasatan ummada muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan kul caam oo aantum bilqaar qasatan inta waxaan ka salaamayaa eheladeeda ku nool dunida dafeeda qasatan hooyada xabiib maxamed oo ku nool dalka Saudi Arabia waxaan leeyahay ciid wanaagsan sidoo kale waxaan salaamayaa dhamaan inta asxaabta iyo macrifada ee leh igana taqaano muqaal ahaan ku nool dunida gaayadna ku ciidaysa waxaad ka timid caasimada dalka ee Pretoria sidee bay ahay dadka Soomaalida ku nool magaaladaasi aad ka timid dareenkooda ku aadan ciida dareemiyan sida aan farxadda aniga hadda sida aan dareemayo kale ay aad u dareemayaan in dad isku xiran oo aad iyo aad uga qayb qaatay ciida walaal assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh magacaygu waxa uu dhahay Cabdi Salaam Maxamed Raabi aad baan u faraxsanahay maanta maalin ciida weeyaan waxaan halkan ka salaamayaa waalidkay ehelkay qaraabadey dhamaantood oo ugu horeeya abey Maxamed Raabi oo jooga wadanka ogaadeenii magarada baad ka timid gobolka Limpopo magaalada Pittsburgh dareenka dadka Soomaalida ee magaaladaasi Pittsburgh ka war walaal runtii aad baan u faraxay dareenkooda waa dareen aad u dareemay waxaan dareemayaan sanadkan ciidda Soomaalida ee sida gacmaha isku qabsadeen ee si fiican u yidaya dhamaantood meel bay joogaan ummada Soomaaliyeed waxaad ka warbixisaa dareenka jaliyada Soomaalida magaaladaas inkastoo aan aaminsanahay tahay magaalada dad yar oo Soomaali ay ku nool yihiin dalka Soomaaliya ee isbeddelada dalka ka jira sidee bay ayagu dareensanayeen dadka Soomaalida meesha ka timid walaal runtii si fiican bay u dareensanayeen safarkii ugu dambeeyay safiirkii baa ku soo boqday magaaladii caasimad fiican baa loo sameeyay walaal si fiican baa loo soo dhaweeyay dawladda Soomaaliyeed dadka aad bay ugu farxaan inamada xiliga la Soomaaliya ajmoodo shees waliba gobolkaasi hadana khaldaneen waxa lagu qabtay xaflad lagu taageeray madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka dhacay tuubi qago waana si fiican baa loo soo dhigay wada waa hagaag wadna sanad qofka assalamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh magacay waan xaqiiqa Cali Cabdiraxmaan طبعا waxay tahay ciidan way ciidii ugu horeysay ee meeshan ku ciido طبعا muddo ka yar hal bil ayaan meeshan jooga ciidii tan ka horeysay waxaan ku ciidii Soomaaliya waxaan ugu faraxsanahay dadka u dareenaya tahay dareenkaada marka laga hadlayo qurbaha oo aad joogtid bil sida sheegaysa magaalada dalka Koonfur Afrika bil baad joogtaa bal waxaad sawir guud iga siisaa maanta oo kale Soomaaliya والله حقيقي طبعا ولا دريم ولا دريمين كرتا مرك اصحابتها دي دتي اهل كاد اللي جوكتا لعيدي سي اي مرك اميل قربا ودتك هذه اد كفوكت هاي طبعا فرقي ugu dhaxay طبعا ولا دريمين كرتا ان كسو ان اد ugu faraxsanaa in dhigtan aan ka maqli jiray south africa dad soomaali inay joogaan ay ku ciidaayeen maanta inaan la ciidaayo aad ugu faraxsan maanta la ciidaayo la ciidaayo insha Allah halwad iyo waxa majra ma sha Allah sifaan sifaan waxaan rabaa in aad si gaar ah igu warantid marka haddo kale ta salaad ciida laga soo baxay dalka soomaaliya waxa jirta ehel iyo qaraabo loo tago waxaan filayaa hadda hadii marka laga soo tago saaxiib dad ehel oo qaraabo tago majirta maxayda qabanaysaa sama si fiican si fiican dabcan wala dareemi karaa in marka hore Soomaali markii aan joognay dabcan aqaaribtii ehelad aad u farabnaayeen dabcan hadda maalintii wax ku qaadan jirta marka in maalintii ay ka gaarayso ehelada qaar oo maalintii xigta dana aad u tagi jirta in marka aqaaribta soo salaantin dabcan laakiin maanta waxay tahay waxaan rabaa marka dhalinyarada ahayd
حقيبه ورتا ادي كو دلتا ما كو سبر با اني مقدشو مقدشو حد او كلمته دليرانا ادهتاي مقدشنا جوجتي سلاد عيد لغا سو بخاي waxa jiray jiray hadaan qaldanayn in dhalinyarada ama carruurta ay weydiisan jiraan adeerradooda saxada ciyaalo maanta ku jiraa taaciid dabcan waxa aaminsanahay in inta badan inaan arkin wax ciyaal ah maanta waxa ay in meelaha socdo dadkii u badan yihiin dad aniga daadeeda ay wax iga sii weyn ay u badan yihiin wax ciyaalo ciid fitr ama ciid mubaarak la sii jiray maanta aaminsanahay sigaariyada salaam isaado oo ka meesan dabcan xaqiiqadii horti in dadkan meesha Soomaalida joogto wax u yimaad wax ka bedelaa inta uu yimid oo amarka in wax barasho aan siin sigaar waxa u salaama in familyka rarsima Simad University baajilaar ayaan kasoo qaad markaa waxa markaa masan ayaan halkan ku soo qamay si fiican salaan gaar ayaan diray madaxweynaha al ustaad Hassan Sheikh Maxamuud sigaar ayaan u salaama laba jeer ayuu madaxweynaha iyo marna ayaa cad madaxweynaha ka aha haddana madaxweynaha dalka ayuu noqday markaa sigaar ayaan u salaama madaxweynaha sidoo kale dhamaan heer siimad oo dhan ardada jaacada dhigata ayaan salaama si gaar ah galaaskan ka tirsan BIT 09 si gaar ah group kan ka tirsan lead group ee u sii salaama hadii aan hoos u sii daadago waxaan si gaar ah u salaama hooyadii macaan Faadumo Cali Usmaan iyo dhamaan walaalaha ila dhashay iyo sidoo kale aabahay Cali Cabdiraxmaan ayaa si gaar ah u salaama dhamaan muslimiinta waxaan leeyahay waxaan u rajaynaa sanadkan ama ciidan ciid xigta inay si bash bash iyo baraara ay ku wada ciidanadu ila yaraado aad baan kaaga mahadcelinaya runtii fursad baa ii tahay inaan kula kulmo yaraada Xasan Ilyaas Cabdisalaam waxaan salaamayaa hooyaday Xawa Xasan Geestiil waxaan salaamayaa walaalkay Ayub Ilyaas Cabdisalaam Cabdiqaadir Ilyaas Cabdisalaam iyo dhamaan reer Ilyaas Cabdisalaam waxaan salaamayaa walaashay Faadumo Ilyaas Cabdisalaam Ikraam Ilyaas Cabdisalaam Iftiin Ilyaas Cabdisalaam Fartoosi Ilyaas Cabdisalaam iyo dhamaan reer Ilyaas Cabdisalaam Saciid Ilyaas Cabdisalaam meel ku ciida dalka Koonfur Afrika way marar badan ayaa waa ciid saddexaad aan ku ciida magaalada Johannesburg magacayga waxa la yiraahdaa Cabdul Fattah Sheikh Maxamed Xajaadin ciid wanaagsan dhamaan dadka Islaamka oo dunida ku nool waxaan khaasatan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Africa iyo wadankaygii hooyo wax kale salaamayaa hooyadii macaan Khadija Daahir Boox iyo ehelyadeeda waxaan salaamayaa caruurteeda iyo dhamaan dadka Islaamka oo dhan waa maxsantaa walaal ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay adiga ku xijiya waa yahay magacaada saddexan bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga saddexan waxa la yiraahdaa Liibaan Tahliil Haaji Aadan waxaan salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam oo antum bi khair hadii aan mataqaana waxa way aan soo koobo waxaan joogaa macnaha dalkan Koonfur Afrika wax yar oo aan ka badnayn labo ama saddex bilood oo markii koobaad aan ku ciido barxadda Johannesburg waxaan leeyahay waxa hagaag dadka gaarka aan daneynayaa tahay dad badan oo ku ciida wadanka Koonfur Afrika waan wareysanay adigu gobolkeed ka timid Soomaaliya waxaan ka imid gobolka Soomaaliya waxaan ka imid meesha Gaalkacyo mudug gobolka mudug Gaalkacyo baan ka imid ciidda maanta oo kale inta dareenkaada sidoo waa marka de qurbaha maanta aad ku jirtay Masha Allah ciidda maanta oo kale waxay lahaan jirtay Soomaaliya marka la joogo farxad aad iyo aad u ballaaran waa sababtoo ah dadkaagii ehelkaagii qaraabadaadii Soomaalidaadii saaxiibadaadii ayaa aad iyo aad mataqaana u salaami jirtay israaci jirteen sheekaysan jirteen sabtuna hadda meesha kama marnayn wax ilaa iyo hadda sab kugu yar mirsoma maya meeshan wax way waxaan maleynayaa dabar taabasho ma ahna sab kale oo la isugu yeeriyo saas magacaygu Cabdiraxmaan Aadan Nuur macruuf duqow macruuf duqow ka waran dareenkaada ku aadan ciidada maanta waan filayaa dalka Koonfur Afrika markii ugu horeysay ku ciidamayeen aniga waxaan naqaanaa wajahan si fiican aan soo naqaanaa aniga wajahan iyo muqaal ahaan dalka Koonfur Afrika markii koowaad aan ku ciidamaha in badan baan ku ciidamaa maasha Allah dareenkaygu aad buu fiican yahay dadka muslimiinta meel ka soo joogan aad baan u salaamayaa salaanta muslimiinta ku salaamayaa khaasatan saaxiibadeyda oo adduunka meelo badan kala joogan fi Soomaal wa fi Junuub Afriqiya wa fi Kenya meelo badan ay joogan waagaa waxaan filayaa inaad leedahay dalka Koonfur Afrika iyo Soomaali iyo Kenya meelo badan bay dadkaadu joogan waa kaaga mahadcelin aad baan ugu faraxsanahay maanta ciidan aan ku ciiday magaalada Johannesburg gaar ahaan dalka South Africa waxaan halkan guud ahaan u salaamayaa muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin gaar ahaan ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay kul caaman wa antum bi khair insha Allah assalamu alaykum raxmatullahi kul caam wa antum bi khair taqabbal Allahu minna wa minkum salih al a'mal dadka Soomaaliyeed dalka Koonfur Afrika barnaamijkani bidan arag ayaa si toos ah kaga soo gudbinaa magaalada Johannesburg waxana bartanka kaga jira salaamaha ay soo tabinay dadka Soomaaliyeed magacaada adigu ku bilaabaysid aniga waxa magaca ilaahay Xasan Abuukar Macallin waxaan deganahay magaalada Johannesburg waxaan salaamayaa ummada Soomaaliyeed dhamaan meel kasta ay joogto iyo ahlideeda meel kasta ay joogto ciid wanaagsan kullu caam wa antum bi khair ciid wanaagsan taqabbal Allahu minna wa minkum salih al a'mal magacaada saddexaan adoo ku bilaabaysa Ahmed Muuse Jumaale ka waran dareenkaada ku aadan ciidda maanta aad aan ugu faraxsanahay maanta waa maalin yoomul farax waxaan salaamayaa ummada muslimiinta dhamaan meel kasta ay joogaan
وعن لها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهم هاد علينا مالين ومالين يوم الفرح إن شاء الله وعيد ونكسن وعن لها الصومالية قول ونجح قرتو دولدا أورلتا إن شاء الله دولدا مد خير قبط الله كديكو لما وحن سلام يا والدين تيجي لشيء المهيجة لما مد الصومالية بالكسي جواز وهجاج عيد ونكسن ما قعدتك بالله بسيط ما قعدت حس عبد الله معنا يلاها أنا كيف هاي السنة يا أبجنت يعني هل كان إن أنا كسلام عن جعل هاي سكول كي جاه من جري ما مله يجا عبد مجيد يا ما ملك حين كي جا عبد القادر عبد الجلال وحن هل كان سك جاره سلام وقدر يا هاي ده معن فادوم مودة إبراهيم يا ولا له أنت وجهك تقانو وحن أن أنت أنا أوفى يستأن ربا ما دام عن قربها أجو أفرسنا ما أنت أكاديميك بسن أو قف حبرنا أنا هاي قربها وحواي وحندري ما معلمها عيده كلا because of معلمها عيدة سومالي وحادي جرف جوي سبان هذه جري هيلمان سوحن جري وحاسدن انتو قومي هلو وحواي هويدين أركي جري مركا معلمها عيدة قارهان هبينك عيدة وحندري ما همسيق وحلاه همسيق أفكا سومالي وحلوي رملنا هلو هلو يا واقا كيلو وادو هلو دي سومالي وفليا أرد أيات هاي محاد برتا انجنيرنا برتا انجنيرين وفليا سنة كان حيقا إنا تقريبا دانديس دونتو وما سنتاي مقا عادة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحال كان كسلام يا أمد الصومالية دمان ملول بيجوان قاسة هويدي حبيب محدين يو المها إلشتي دمان يو ولكي عبد الله وحال لنا عيد ونكسن عيدا عيد ذي كلا نبات بشبش إبرواقه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله تعالى وبركاته وهقاق مقع عادو سدحان نضيقك بالله بيسر أولا المقع هو أذكر دهر عبدي وحان هل كان كسلام يا قدهان أمد الصومالية ملول بيجوان قاسة دادك الصومالية وحن أوهم بليني يا عيدة بركيسن عيد الأضحى وحن ليه تقبل الله منا ومنكم سالح من أعمال وحقاك مقع هذا السلام يا ولال هو يدي فاطمة أحمد محمد إيوه ولشي ذا أن جعل هاي محمد أحمد إيوه عبد الرحمن أبشير بان محمد أبشير يا عبد الرحمن أبشير يحاس كيكا يدمان ومت الشمال وفي لينك وداوني ومع سنتاي مقع هذا سيد حرد أخو بلابس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي وحل إلى ذا سعيد جامعة أبو لحن وحن كنا ولا يودك كونفور أفريكا كرهان كن وحن كلو السلام يا هو يدي عن شعر هاي عاش عد عيد يا أبا هاي جامعة أبو لحن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته